warbaahin la dhibaateeyo magac lagu ma yeesho ee mansab ma lagu ma gaaro dhibaato waxa waayo waa un dhibaato meel ka timaadaba mudane madaxweyne taariikhda qormaysa waxaan ka codsanaynaa inaysan noqon mid yaani calaamado aan fiicneyn warbaahinta xaqeeda ee maaragtay aad uga tagto adigoo laga yaabo inaadan waxba ka ogeyn adiga sokadaada ay dhagax uga soo dhacdhacaan بسم الله الرحمن الرحيم هذه هو السوق يا اخي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحال كان تاغن قولها ورباهين تم مدح بنان الصوماليات او اسكو جرى حرمه كلا دوون او تلفزيون يو راديال يو ورغيسيو يو وكالادي وراركا عالميغا وكيلودودي مقدشه فديي او هل كان تاغن inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan xarigii loo geystay walaalkood saaxiibkood wariye Cali Nuur Salaad Xasan oo sida saaxiibadiiga horeeyay ay sheegeen aan aad u dhaliilayno una cambaareynayno qaabkii loola dhaqmay qabashadiisii iyadoo aan waaran maxkamadeed ama amar maxkamadeed loo haysan loo qabtay sida qawaaniinta dawladdu ay hore noogu sheegtay ee u qoran ee ay isku maamulaan dalkana ku maamulaan ku qoran ee aan la raacin oo la qabtay asagoo waliba ku tala gelin oo la kaxeeyay oo asagoo hal fanaanad leh sawir looga qaaday meel aan mas'uuliyad ahaan iyo caqli ahaan midna aan ku habboonayn asagoo wax dambiye oo lagu cadeeyay uusan jirin oo shaqo lagu toosisa lagu quruxsaday taas waa cambaareynaynaa waxaan leenahay marka malihin maxaa loo xiray oo qofku waa la tuumi karaa eed waa geli karaa dambi waa geli karaa laakiin qaabka loo maray ayaa qaab aad u khaldan ah waxaan codsanaynaa marka in ninkaasi wariyuhu ahaa wariyinimadiisu laguma xusin maaragtay qoraalka xalay ay soo dhigeen booliisku waxa xusin inuu yahay milkiile iyo maamule mid ka mid ah telefishinada magaalada Muqdisho taas laftirkeeda ayaa maaragtay dhaawac ah waxaan codsanaynaa marka hadii la hayraa in cadaalad uu helo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo maxkamadda shaqada ku leh cadaaladna uu helo taas waa codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo horena soo kale rag annaga nagamiduna toosay maaragtay ugala hadleen warbaahintana waa u marinay caqabadaha sidaasa ee wariyaasha iyo warbaahinta ku soo kordhay oo muddooyinkan dambe aad moodo inay yihiin howlo is-xambaarsan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si toosa u soo farageliyo sababtoo taa meelo asaga ka sokeeya ayaan aaminsanahay in annaga dhagaxyo ay nooga soo dhacdhacayaan dhagaxyo cadaalad darro inay uga soo dhacdhacayaan warbaahinta warbaahin la dhibaateeyo magac laguma yeesho mansab ma laguma gaaro dhibaato waxa waayo waa un dhibaato meel ka timaadaba waxaan codsanaynaa marka annagoo wax waliba aan sida yihiin jecel inaan maaragtay u ixtiraamno dadka mas-uuliyadda haya ee ama garsoorka iyo cadaaladda ah ama amniga ah inay arintan cadaaladda ka wajahaan haddii ilaahay yiraah madaxweynahan waxaan leenahay mudane madaxweyne taariikhda qormaysa waxaan ka codsanaynaa inaysan noqon mid yacni calaamado aan fiicneyn warbaahinta xaqeeda maaragtay aad uga tagto adigoo laga yaabo inaadan waxba ka ogeyn adiga sokadaada ay dhagax uga soo dhacdhacaan haddii aad ogtahay haddaadan ogeynba waxaan codsanaynaa ninkii dalka mas-uuliyaddiisa loo dheeriyaa tahay oo ushu ninka dheeray ku dhacday soomaali turaa mudaxilaadkaaga inaad ka ilaaliso taariikh madow oo dhaawac ah iyo nabarro aan bogsoon oo qalbiyada warbaahinta soomaaliyeed ku yaala inaad dhaxal ahaan uga tagto taas ka ilaali ayaan ku leenahay annagoo rajaynayna in hadalkeenna aad yacni aad meel ka qaadi doonto oo aad mas-uuliyadda iyo ka odaytinimo iyo xog ogaalnimo dalkaan aad xog ogaal u tahay saxaafaddu dhibkay ku soo shaqaysay maadaama aadan ahayn madaxweyne dalka dibadda uga yimid oo aad nala qaybsatay oon ognahay dhibaatadii 33 sano waddanka ka dhacaysay iyo marxaladii kala duwanaan ku soo shaqaynay inaad arrinteenna
aad ku sameeyso inaad hoos u fiiriso ayaan codsanaynaa hadii Ilaahay yiraa mananihin dad ay diidan cadaalad ka carar mannihin laakiin waxaan raadinaynaa ayaa ah inaan nala ku xad gudbin cadaaladna aan helno waxaan leenahay wariye cala nuur salaad xurriyadiisa helo xurriyadiisa helo cadaalad ha helo waa maadsantiin asalaamu calaykum internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah